Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah uga daafurtay magaalada Buraya xarunta gobolka Togdheer tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha oo socon doona muddo 4 bisha. Tallaalkani waa mid lagu tallaali doono caruurta ku nool gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Oodweyne, Buuhoode, halkaasi ka qayb qaadan doona 416 kooxood oo ka shaqeeya tallaalka dabaysha. Waxaa madaxa booliyada Fuad Yuusuf Udiin. Maanta oo ay bishu tahay 14 bisha 3-aad, waxaa halkan aan ku daafuraynaa tallaalkii cudurka dabargoynta dabaysha oo socon doona, kaasoo bilaabmi doona 14-ka, soconna doona ilaa 17-ka. Dhammaan gobolka Togdheer oo ay ku jiraan degmooyinka Caynabo, Buuhoodle, Oodweyne iyo Burco, waxaa baxaya 416 tiim kooxood oo tegi doona qof walba gurigiisa iyo meesha uu joogo ugu tegaya. Waxaa la tallaalayaa 496,000 oo caruura haddii lahay ka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa dadweynaha reer Togdheer, reer Burco, in ay ka faa'iidaystaan 4-ta cashe ee tallaalka. Sidaad ogtihiin, tallaalka cudurka dabayshu ma laha wax daawaa. Xalkiisu ama waxqabadkiisu waxa weeyaan oo keliyata in la tallaalo qofka. Sidoo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Aadan Maxamuud Yuusuf ayaa dhankiisa ka hadlay madashaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii: maanta oo ay bishu tahay 14-ka bisha 3-aad 2020, waxaa la aanu daahfuraynaa xamladii amba kambeynkii ahaa booliyada ama dabaysha xanuunkaas. Runtii dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay kahortag. Kahortaggaasuna waa 2 dhibcood oo keliya oo ilmaha yar afka loogu shubo. Waxaa loo baahan yahay hooyo kasta iyo waalid kastaaba inuu ilmihiisa tallaalo, si aanu hadhowto cudur ama dhimasho oo hadhowto ay Ilaahay uga badbaadiyo. Qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Buraya ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyay tallaalka cudurka dabaysha, waxaana ka mid ah hadaladoodii: halkan waxaa ku soo dhaweynayaa annagoo ah odayaashii xaafadda, xaafadaha mas-uulka ka ahaa ciidankan Alla noo diray, tallaalka waa soo dhaweynaynaa. Baahida ay naga saarayaanna waxbaan kala qabanaynaa. Barnaamijkan tallaalka caruurta ee booliyada aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasaaraddii, hay-adaha la shaqeeyaba dadaalka ay dadaalayaan dhallaanka iyo hooyooyinka caruurta, waan ku hambalyeynaynaa. Maxamed Yuusuf Cabdillaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Burco.